dhalinyaro aqoon yahan oo kasoo jeeda gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye iyagoo ku soo digay rogtay xisbiga mucaaradka wadani munaasabadii soo dhaweyntayd loo sameeyay dhalinyaradaas ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliya Umar Shucayb Maxamed wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hariye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye uqaal waxgarad aqoonyahan iyo dhalinyaro aad u tiro badan ugu horreyn waxa halkaasii ka hadlay dhalinyarada aqoonyahanada ayaa ku soo biiray xisbiga Kulmiye waxaana hadaladoodi ka mid ahaa saacadda laga bilaabo waxaanu nahay Kulmiye Kulmiye aan nahay farteeda muuse biixibaas kale mujaahidkan codka ugu ridaynaa muuse biixibaan soo saarnaa insha allahu tacaala Soomaaliya maanta hadii mujaahidka dooran weyn cid wax gelin doontaana jiri mayso cid dalbooda qori qaadan doontaana jiri mayso askariga maanta runta jooga laascaanood la dagaalamaya qori qaadan maayo haddii maanta mujaahidka aan tixgelin weyno mucaaradka ee wadani uuna soo digargoonay xisbiga talada haya ee Kulmiye caqligayaga iimaankayaga iyo qalbigayaga anagoo qabna inaana qasbin inaan noo yeedhin iminkii aatana muusaan wada garab taaganahay kaarkeennii codaynta garabka haweenka keebaan haysanin kor wada taaga kor wada taaga sidoo kale iguna halkaasii hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliland wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye uqaal waxgarad iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi waxaana hadaladoodi ka mid ahaa maanta waxa weeyaan runtii farxad bay noo tahay ee dhammaanteen aan ku wada biirno xisbigii Kulmiye oo maanta mutacallimiintii dhalinyartii iyo aqoonyahankiinaba halkaas ugu timaadeen xisbiganna ay idiin sheegi mayso muuse biixi cabdi baa ka gudoomiyaa muuse biixi cabdi baa ka musharaxa isagana waa garanaysaa wuxuu inoo soo maray waxaan halkan silaa furana qalbi furana niyadsan ku soo dhaweynaa xubnaha xisbiga wadani ka soo digan rogtay ee meesha aan ka soo jeedo ka mid ah aad iyo aad aan u soo dhaweynaa lama odhan karo meeshan way ka maqnayd xisbiga Kulmiye xisbiga Kulmiye waxay ahayd ururyada ugu waaweyn ee ku taagan yihiin laakiin intiinan naga maqnayd waanu tabaynay mar hadduu maanta ilaahay noo soo kiin adeegay aad iyo aad baan ugu salwaana ku mahadsantii waa farxad weyn maanta in intii nagaga harsanayd ee dhalinyaradii reer cabdaawe ee xisbigii wadani nagaga harsanayd inay maanta dhammaanteen baaqay ku sugan yihiin oo ay ka soo digan rogteen ee xisbigii Kulmiye ay yimaadeen farxad weyn bay walaalayaal inoo tahay farxad weyn bay inoo tahay waan idinku hambalyeynaynaa